dawadee qaybt qaybta afraad wararkii wacaalaha dhinaca dulaansiyada caalamka o dhan trabeelka wararka waaalaha dhinaca dulaansiyaaano dhan waa soddonkii bishii koob iyo tobnaadoo labaatan labaatan iyo labo waa wararkii ugu dambeeyey dunida warbixinihii dhinaca duaansiyada caalam barkooyinkaiba korkeenaa noqdeen ku bilaabo islamalkan ugu horeysiiyo wadanka qataar ayaa heshiis heer saraa wuxuu la galay shirkada كنوكو فيليبس <applause> وكما ذكرت كذا وين يجون شيت كاسو ترين <applause> كاركوليتري دولة الصومالية وحين نقد دونا يلا إن مسؤول كنا قطان كارسين تشتال كأجوب بدن وده كشرمال كارسين دونا كذي مركي وده ما در أي أفكار يدا در صدين كل كي دولة كل وش سيكون حدا يشروع إن كسر على عرنا بالله ما هو أدن حنت العكتة روبل كي وده كذي heshiiskan ayaa la sheegay inuu gaari doono ayaali bandr oo lacaga conco hilis ay ku iibi doonto shidaalka wadankaasi marka la gaao sanadkawaxaa la sheegay in dowlada dalka qatar ay imaanaso tano iyadoo iibsatay markabka adduunka ugu weyn ee qaada shidaal maadaama dhuumo san macquul ahayn hadeerto in la jiido oo la gaarsiiyo wadamada reeryar shidaalkan ayaa waxaa qaadi doona markabka ugu weyn ee dunida oo dalkaas uu iibsaday

hadeertaey ku jirta maraykanka sidoo kale uu ka mid yahay waddanka koonfurta curie isku tega imaaraadka carabtana howlgalkoodii ay ugu horeeyey ay sheegeen in dayaxa ay ku tegi doonaan xarunta rashiid ayaa la sheegay inay diri doonto gaar ahaan ku taala florida heshiis kula galee dadka reer imaaraad ayaa loo sheegay inay ka daawadaan barta lifeka ah ama barta xali tooska ah gaar ahaan xarunta the cape ee canefral space force station ee florida dalka mareykanka ku taala halkaasoo caawa laga gemi doono yaligantaalka xiliga maraykanka markaaby toank y sodon sagadhurnimo iigahbimonxarunta loo yaqaano xarunta maxamed bin rashid space center ayaa wax ka abaabushay waxaana kamida injineero kuwa ka qeyb qaatay isitaanka ayaa layihi dayax gacmeedkan kua u dhashay imaaraadka carabt sida ku tooqday haseyeeshe wadanka carbeed lagama diri doono arintaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka bakistan waxa uu tagay magaalada cabol sabarkiis ugu horeeyay xukuumadan mser sharif ay qabsatay halkaasi isagoo doonaya inuu garka qabto dowlada ay hogaamiyaan wadaadada ee layiaahdo taalibaan oo uu ku qanciyo ugu yaraan wax loogu yeedhay sidii taalibaan ay u jooji lahayd hanjabaada cusub ee ka timi taalibaantoodae gacansaarka laleeyihiin dadban ee kusugan bakistan taasoo ku baaqday in la gumaado dowlada bakistan iyo mas-uuliyiinteeda حنا رباني خ اياه ومركي ولا كل ما يكون اسمها وزير كارماع تبدأ أفغانستان أمير خان متقي مقرده كابول عوشك تيجي إنه يدونسه انا يصير ورا صعب إن الدولة دي ضلوا iyada oo markaasi ka si fogaatay maadaama ninkaasi wadaadka uusan ogolayn in la salaamo iyo in loo soo dhawaado dumarka toon ayaa la arkayay wada hadalo kooban oo dhex baray hogaamiyaasha iyadoo soo xirhatay marya dhaa dheer haweenada inkasta oo wadanka bakistan ay muslimiin yihiin haddana dumarkoodu marka qaarkood waxay xidhaan maryo jirkooda la arkayo waxayna inta badan baneeyaan

nooc cusub oo ay dalkaas dhisyn gareeyeen halka kuwo kalen ay sheegeen inuu yahay hubkii loogu talagalay inay qaadaan nucleyarka e sideetmaadkii la suubiyey balse laga saaray nucleyaarki kaliya laga reebay laguna bedelay shidaal dareera ah kaasoo keenaya in gebi ahaanba uu burburiyo oo uu milo sida sonkorta ka dhigo cardaadiqeeyo hubka difaaca ee wadamada reergalbeedku ay kusoo daldalayaan wajanka la idaahdo ukraine

وانا انا كلية الله لي أيا ليه وحي أوبحيا إن أيهين كان طالعن هو يستين لورد شيء ده بارود كم تشرت لك وح كشرة ضرائر مركو وكل عقب وها أيا لان كان طالعها دفاع يوكرين ملحيه أو جبي أهم بع كده جا يكوه وجبه ثاني هذا يرن نقطة ايوري دي سركال مريكنا وحي موجنا إسا أيوة دي إن تهديلو أو وحي موجنا إسا أيوة دي إن أنا ولي إن أنا أجيد قابك هوب كان وسميسيه يسدو ورف الجلي كرو